duqa degmada buur ama saleebaan xasan xadi oo maanta warbaahintu ay su'aalo kula boobeen ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen jabhad habeenkii xalay ahaa warbaahinta la soo geliyey taasi oo laga dhawaaqay bariga gobolkani awdal saleebaan xasan xadi oo amuurtaasi si dadban uga hadlaya waxa uu yidhi kelmadda jabhad laftigeeda ayaa haddii aynu sida aad ugu dhawaaqayso loogu dhawaaqo dee wax jira noqonaya gobolkan awdal gaar ahaan degmadan waxaa horta nasiib darro ah xalay inaan miidiyaha ka maqlayay nin direys xidhan direys cusub oo militari xidhan oo magac jabhadeed sheeganaya haddana lahaa magaalada laga baxo waa nasiib darro magaalada buur ama mas-uuliyaddeeda annaga ilaahay noo doortay ummaduna noo dooratay inta ilaahay ka sokaysa kelmaddaasina waxay deylqaaf waan ka raalli gelinayaa intii ay dhagahooga ku dhacday intii ay dhagahooga kelmaddaasi ku dhacday waan ka raalli gelinayaa cid magaaladan ka bixi karta oo yacni nin duurka ku jira oo odhanaya ka baxna ma jirto kelmaddaas horta deylqaaf bay ahayd odaga hadlaya laftigeeda waxay ahayd hadalkaasi uu nooca ahaa garan maayo magaalada ilaahay annaguna mas-uuliyaddeeda nagala xisaabtamayaa gola deegaan baa loo doortay mas-uuliyaddeeda annaga ahayna dadku nabad bay iskaga nool yihiin dadka ka baxa uu leeyahay waa dadka ay magaalada n caasimadda buura maanta caasimaddii labaad ee gobolka Soomaaliland ay ku noqotay marka dadka ka baxa uu leeyahay ku jooga awoodee si saaran waxa weeyaan isaga iyo intii kaleba waxaan leeyahay arintaa ka istaqfurlayso waxa weeyaan dadku nabad bay ku nool yihiin haddaa wax sheeganaysaan sida ay wax u maqan yihiin iyo siday wax idinka tabashadiina loo toosinayo dee waa dariiqeeda mara laakiin nabadgelyo darro degmada boorama iyo agaarkeeda cid ka rida ma ogolin kuwo hore iyo kuwo dambeba gacan bira lagu qabanayaa intii hore loola dagaalogu dulqaatayna dib dambeysa looguma dulqaadanay waxa weye horta xukuumaddu waad ogtihiin gobol kasta marka laga soo sheego hawl xukuumadda kow marka ugu horeysa waxay muujisaa lix jeclo ay u qabto ummadda bulshada dhallinyarada la mar habaabinayo in la toosiyo taas waa qodob qodobka labaad xukuumadda waxa ugu qorshaysan cidda aan nabadgelyadu aanan u arkayn inay dan u tahay in la tuso inay dan u tahay taasaa xukuumadda ugu qorshaysan runtii go-aan dowladeedna in la qaato wixii nabadgelyo darrada keenaya wixii wadahadal iyo nabad diyaaru ahna welcome sidii aad shalayba ka arkayseen gobollada bariga haddii maanta qoyskiina uu ka kooban yahay afar shan wiil oo shanta midba meesha uu joogo tabasho ka sheegto socon mayso waxa weeyaan idinkoo ilmo hebel hebel oo oday keliya ku abtirsada waxaa idinka rabaa tabashadiina inaad midaysaan inta kolba nin darif ka hadlayo wax alla wax soconaya ma jirta xataa kuwa koonayaasha ka hadlaya ayaa been isku sheegaya xukuumadda wax saxa oo caddaha loola tago oo laga midaysan yahay laakiin maanta markaad hadasho ee garadumbeyskiina kaa daba hadlo ama curadkiina kaa daba hadlo yidhaa uu iska hadlayaa ee isagaaba waxay igee maqan yihiin hadda halka wax ka imanayaan marka in la mideeya loo baahan yahay bahasha wixii laga midaysan yahay logic loo arko xukuumaddu si very positive ugu jawaabaysa anu waxaan u arkaa hadallada deylqaafka ah ee ka soo yeedhiya miidiyaha inuu yahay arrin lagu carqaladaynayo horumarka degmadan gaar ahaan gobolkan u soo socda maalmo dhowd waxaynu xanqalka u wada taagnay oon wada faraxnay oon jirjirka u wada jeebsanay markii waddadii lasoo bilaabay assessmentkeedii ugu horreeyay ama ballanqaadkii bilaabmay waddadii jabuuti iyo isku xidhaysay boorama ilaah habeen idinku dhaariyo horumarka taa ka weyn ee maanta u baahan inaan dhowrana keebu noqonaya waxaan u arkaa caqabado lagu carqaladaynayo dowlad looma jeedo waxa loo jeedaa horumarkan waa gacmo kale ku jira waxaan leeyahay dhallinyarada la marin habaabiyeyna waa mustaqbalkiinna waxa xukuumaddu maanta ku dagaalamaysa ee ilaalinaysa yaan laydin marhabaabin aynu ilaashano horumarka degmada ka socda horumarka gobolka usoo kordhay war wadada haddii ay noo dhisantay berida kadibaa ku xigta ree awdal waxaan isleeyahay anugu suxullada ka leefi doonan haddii ilaahay dhaahdo subaga haddii loo samri waayo laakiin dee waanu iska daadinaynaa waxaan leeyahay horumarka socda ee inoo soo socdo qaarkoodna socdaan ha loo samro waxyaabahan hadalladan suuqa ee dadka bilaacamarka siyaasadda ku wahsaday ay meelaha ka sheekeynayaan dhallinyarada qalbiga wanaagsan leh ayaanu anugu badbaadinaynaa imika maa kuwa la leexsaday kuwaana waa u ducaynaa kuwa qalbiga wanaagsan ee horumarka jecelna waa soo dhoweynaynaa insha allah aqoonsiga jabhadnimaba meesha xaaraan ku ah kelmadda jabhad ayaa xaaraan ah in la aqoonsado waxa weeye inama yaryar oo xabad suuqa ka rido xataa nooca iyo ujeeddo ay lahaayeen aan la garanayn iyo hadaf ay lahaayeen
in la yiraahdo maaha caynkan iyo maxaybay sameeyeen iyo cudud military. Weli cudud military meel lagu soo bandhigo jabhadeed aanu arkayna xukuumad baa ka jirta meesha. Waxa weeyaan waxyaabahan khaldan ee la isla dhex wareegayee rumorsku ay qaadayaan uunba iyo tabashooyinkan qalloocday dariiqooda ka leexday. Ayuunbaa xabado loo ridayay waxa la wax meesha ka jiro dariiq saxa cid socoto oranaysa maanta waxaasan xukuumadii uu la tagnay oon ka afgaran weynay ma jiraan xukuumaduna waxay dhowrus badan oo ay dhowrayso ayaa keenaysa inay wixii ku sii talac tagaan oo xataa magac aanan jirin la sameeyo maanta maalin reer boorama ay kaga faraxsan yihiin xukuumad soomaaliland u dhalata ma jiro ilaah baa idinku dhaariyo waa ogeydeen oo markaynu hargeysa maanta loo safro waa la karhi jiray ku noqoshadeeda jid xumada meesha taala xukuumadda kulmiye dhisa waa ogeydeen jaamacadda camuud iyadoo cashirada iyo simisarada iyo imtixaanaadkii ay socdaan ayuu dadku kala xiri jiray maantana waa arkaysaan oo isdiiwaangelintii baaba sii kordhaysa oo barishada laga dhisay waad arkaysaan ilaah baa ku dheer waxa soo waxay awindheenu qabanayaan maaha kuwa odhanaya waa la sii kala fogaaday waa kuwa aynu ognahay inayn marka horeba wanaagga ka fogaayeen marka wax weeyaan xukuumadda xisbiga kulmiye labadii jeer ee ay ku guuleysteen ba way mahadiyeen reer buurama way mahadiyeen laakiin waxaan u malaynayaa hadda in la iska daadinayaan u malaynayaa.